أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان وحبذن بمارت اللي ماشي لقى شيء شيء إنه ما بعنا فرماتي يوحوا أها وأنا لو وده شيء لكن وحلو بهاي هاي ودن كيل دعي ودن كيل دعي بهاي واحتربوا بهاي هاي سيدا أفك وقت هذه المانت وأسرع أنا بلا غربا لكن هل بعدين شيء ودن كأسق أو نبضة وحي الدمية ركبة هاين قبل ما هاين وحك بعد الدرر هاي ركبة هاين هذا الروح ما لقى في الرسالة وارق حقاً غير البرلمان كهاد إسبدل كفهمه أنت كلا وحنا كبرينا أنت إسبدل كفهمان دجال كهاتشوتشين أو أيقو هاي الشيءين أو نبض هالنقطة وده كنا وضب النقطة يعني قبله أول بقولي قد وحكي شقين شيء وناقة أول بعاء فيت كلا كان لقى شيء يعني ما عن قبر دلين بعد قبل ماي وارون هذا قبر تشيري لهين رون تي ما أنت حتى صومار أنت سواق أحد ميل مجارتين مركب وحنا لين هاي إله سبحانه وتعالى أها وده كان نبض ما أنت وفتين تإلهي كم عليه إلهي وحانو كبرينا سيد الله وغفر حي كوي وحوق بتنين نغضان هل قف كلية وحمق بنكره لكن وحوق بها هاي هاي داد لا شقية أو قربق النغضة إلهي وحان كبرينا إني كوى لغو قنعوه بلشدو سياسك او دورته لغو وضا فرحو إني دورتان دولد دا انت كهرت لغو صور ما يسترو سو ما دينا وحي سبديين هديبا هكا سهر بودين قف كبير آدن كا وحلو باين وقت لا سياسة هربنا لنكو بشاقي عاي هديبيانا لسور دين وحلي بالك قرقر كالردهو dadka qaar ba markaa arkaan wax yiraahdaan abshir awliya noo timid qaarna waxay dhahaan bisinka aboodi waaye markaa wuxuu qof walba waxa iga falatid baa iga helaysa waxa loo baahayay waxa khayr fiican loo rajeeyo markaa waxaan rajaynaynaa sida shacabku dadka u doorteen inay dawlad fiican noo dhalato barwaaqadii way noo iftiintay maanta maalin noo cusub inay tahay waa wada sheegay ilaahay subxaanahu ta'aala dawlad raagtahay noo waxeeyo nabada allah noo soo celiyo dadkeena abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta allah ka saaro roob barwaaqo leh oo nabad u keeno oo qashinkii iyo dhiigii iyo qurunkii xaqa allah noo keeno dadka qalbigooda nadiif allah ka dhigo ilaahay waxaanu ka baraynaa meel bulbun joogna ilaahay subxaanahu ta'aala ha naga dhigo kuwa diinta sheeganaya karun sheega xildhibaanadana waxaan leeyahay kitaabka aad marteen qaybtii soo waa karun sheegteene markii hadhow dhaqaale yimaadana karun sheega oo ninkii xil loo dhiibo ilaahay uga cabso masaakiinta cadaalad u noqo dalku wixii ilaahay khayraad u siiyaa ku filnaanaya hadduu cadaalad helo bad baan leenahay biri baan leenahay xoolaan leenahay dhibaato arki mayno laakiin waxa loo baahan daacadnimo waxa loo baahan da shaqeysa qurbaana insha Allah waa ka wada noqon doonaa qof walba boorsada xirxiro awal baqax iyo nabadlaan baan keentay mar hadii nabad soo iftiintay waa inaan noqonaa waxa arki doontii runtii ilaahayna ka rajaynaynaa ayadoo shaqana loo soo doonto hadda waxa la dhaa qabrigii macaawinada laakiin ayadoo shaqana loo soo doonto dadka halkaan aan ku baranay ay taleefan naga soo daba diray ilaahay recommendation bal waxa la iga raaraaday insha Allah taasna waa gaarina marka waxaan leena ducadeena maqbuula Allah ka dhigo ma fiican xalaal Allah ka dhigo makaankeena janna Allah ka dhigo amalkeena saalax Allah ka dhigo kabdheena saalixaad Allah ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel boon joogna Allah nagu nabiyeelo masaa'ibta wareegaysa iyo cudurrada wareegaya Allah naga qabto dhibaato badan baa adduunkan ka jirtay Allah naga qabto milil dahay mowtul fajaa Allah naga hayo dawladdaasna Ilaahay midii lagu guuleysto barwaaqo gaarta Allah ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kuwan aan dhex joogno muslimka u dhaaranayna khayrkooda Allah na soo aadiyo Ilaahay asagaa muqallabul quluub biyaasha bedelah waxaanu rabbi ka baryaynaa inuu qalbigooda noo soo jeedo wanaagooda tuso awlaadeedana saciid allah ka dhigo ilaahay kuwa jeelasha ka jira nooga soo saaro kuwa maxaan ku raadaa xoogaa naga laabtay allah noo soo celiyo hooyooyinka dhib ku haysta dhibka allah ka saaro meel aan ku nasano oo ku barwaaqayno hooygeeni baa ah ilaahay waxaanu ka baryaynaa hooygeeni nabada allah nagu celiyo dadka kale caawa meeshaan duco badan baa ka dhacday laakiin waxyaalaha suugaanta looga duceeyo ayaduna waxay keenaan in maxaan ku raadaa ilaahay aqbalo laba xabo aan ducaahan ugu darahayaa ilaahow caadilow codka iga ajiib oo caadil baan ku baryee codka ku ajiib maxamed cabdulaahi waliga ciriir haarag cimrigu ku badayayo caafimaad ku waar oo agta meesha aad dhigtaba cadil kugu xifdiyo cadowgu waa badan yahe agta saara noqo oo ciiddii soomaaliyeed mid ka caysha noqo calanku hoos buu tagee cirka saara noqo ciidankii soomaaliyeed midkii curiya noqo nabaddu waa kiirantee miduu ciisha noqo ciroor iyo caruur aday ku caleen luleen culimo iyo caama aday caadil ku baryeen
midki caawiyo cadiila allah ka dhigo ee aamiin dahay inuu eebba naga aqbalo aamiin baa leenahay ilaahay uu aqbalaa leenahay balaada cirka jirta allah naga raaro midda dhulka jidhaalaha naga radeebo midda hore jidhaalaha naga rehorsho midda gadaale allah naga reebo midda geesaha allah naga riixo dhex kubar allah naga dhigo dhallinyarada hawshan soo qaban qaabisana ilaah subxana wa taala kuwa khayr qaba allah ka dhigo qaaraan qaran magac fiican bay la bixeen kuwa qaranka u hili allah ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.